halkan fariin baan ugu dirayaa nimankan hubanta rayanimo ma aha nin sargaala oo aad qabateen oo maxbuusa oo jeelka ku jira ayaa fariinta ka saacay hadduu istijo tagayo iyo hadduu biyo doonayaad kamaradu daba taagantiin waxaas waa qashinimo waxaan u arkaa daawo inay la yaabido ku noqotay Faisal Cabdi Bootan baan qabanay buush madaxweyne buush inaad qabateen kama duwana aan waxaan ka mid ahay raggii in gooj cad ku dhaawacmay maalintii 22kii oo yaani xiliyahayga aan ku waayay maqlaan maayo Faisal ma staa ku maqlaan maayo wax weyn waa laga soo saaray halka oo laga soo bixiyay xurriyadiisana uu helay waxna waxa la joojiyay rag dilay nolol buu geeyay halkan qaar baa ku xiran la waan hayna xildhibaanada halkan ku xiran waxba uma geysanadii Allahumma salli ala sayidina Muhammad ilaahay baa mahadow dhan iskale ummada muslimiinta dhamaantood waxaan leeyahay Ramadaan kariim laba qodob baan doonayaa inaan halkan kaga hadlo sida dhabta aanu markii hore in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan baan ahay aan waxaan ka mid ahay raggii in gooj cad ku dhaawacmay maalintii 22kii ahna waliba isla maalintii hub laga soo yaacay ayaan ku noqday anigu yaani xiliyahayga aan ku waayay dee anigu maalinta ay qadhaadato rag shaqeynaya oo waxa weeyaan wadankan macnaha inay ilaashadaan ay aad u furan tahay baanay dadna yacni wadanka inay 24 saacadood halka aflagaada iyo cayla soo fadhiistaan markaa waxaan leeyahay aflagaadada hal joojiyo ma maqal karaan leeyahay anigu ka shaqsi ahaan taasi waa taa hal qodobna ciidanka qaranka halkan marinaya horta ciidanka qaranka dhamaantood waan salaamayaa si u dhanyihiin guud ahaan madaxiye ma jaba waxaan leeyahay ciidanka qaranka fariintan u dirayaa waxa weeyaan khalad fara badan baa jira oo miidiyaha oo yacni sirteena ay ka mid tahay waxaan leeyahay hala joojiyo waxaad soo duubaysaan yacni tiknikadeena meesha ay taalay goobihii ay taalay waxaad soo duubaysaan distinka aad ku jirtaan waxaan meesha u joognaa waa cadowde meesha ciyaar gudumay naaymanin waxaan leeyahay hala joojiyo taana waa khalad hala joojiyo halkan fariin baan ugu dirayaa nimankan hubanta rayanimo ma aha nin sargaala oo aad qabateen oo maxbuusa oo jeelka ku jira ayaa fariinta ka saacay hadduu istijo tagayo iyo hadduu biyo doonayaad kamaradu daba taagantiin waxaas waa qashinimo bini'aadamnimana ma aha soomaalinimana ma aha raganimana ma aha dee waxaan leeyahay waxa la joojiyay rag dilay nolol buu geeyay halkan qaar baa ku xiran la waan hayna xildhibaanada halkan ku xiran waxba uma geysanadii markaa dee rag markuu isku hor yimaado ayuu dee nasiibkiisa kala qaadaa laakiin waxa uu gudaafnimo iyo gudnimadii waxa la joojiyay hadii ay yani si socotana dee la kala maqlaan maayo halkii jooga loogu imanayo isagii idinka maqlaan maayo Faisal ma staa ku maqlaan maayo wax weyn waa laga soo saaray halka oo laga soo bixiyay xurriyadiisana uu helay insha Allah taala masuulkiisana waa ahante wixii waa walba ahaa la uu ahaan waxaan u arkaa daawo inay la yaabido ku noqotay Faisal Cabdi Bootan baan qabanay buush madaxweyne buush inaad qabateen kama duwana waxa dadnimadiinu aha magacna ma aha sumcadna ma aha sharafna ma aha rag uu istilaayado dagaalmo dhammaanin haddaba waa la isurin waa la isor fadhiya marka waxa la joojiyaan leh ninka maxbuuska aad haysanay idin xidhan kamaradana aad la daba taagantiin ka joojiya.